aniga faraha markaa dhiig baa iga daaya, dhiigka isma arkayo, jirahana siday baa markaa gacantayda lisay. dabeetana inaan kaa ii sheego guri dhiig baa faraha kaa daaya, laakiin aan dhiig intaan saa u eegay maan danayn. macnihii waxa igala qiimo badnaa dee maxaan ku dhahdaa nafta iyo qalabka aanu siinay. waxa weeye idaacaddii yareed waxay taal laakiin cidla ah, dad la wareystaa ma joogaan, gaadhi war lagu doonaa ma joogo, telefoon ma jiro, internet ma jiro, buug la akhriyaa ma jiro. bal idaacad halkaa xaaladda ku sugan agabhayn oon waxba ahayn oo laba saacadooda oo kulliyoom ku sugaysa. wallaahi markaan xaqiiqada sidiiq oo kuu sheego, ilaa imankadan aan kula hadlayo waan isweydiiyaa sidaan u bixin jiray, macnaha kartidii iyo awooddii iyo dadaalka noocu ha wax caadiya muhay. meesha waxay taliskii, waxay ahayd dhakhtarkii, waxay ahayd nin kastoo meel kusoo dhinta ama kusoo kala soo qaadi kara waayo, kala soo qaado macaamidka waxaa la keeni jiray xarunta. deetana inankii makaa tagay unbaa lagu oran hebel waa mayd, caloosha kasoo dhacday, ishaa kasoo dhacday, madaxaa go-ay. deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa taasay ahayd. maalmihii ay ugu daraydna kasakoo shaqadan aan ka hayay radio snm, waxaan haddana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa fairsaidka ee dhaawaca la keenayo haddana daaweynaya. waxaad kama soo qaadaa idaacaddii shidaalkiiba loo waayay marka war generatorer ba ilo kulba waxay istaagaysaa waddada, dad baabuurisa joogjiro soo leedaa, bal shidaal loogu shuba yaa aagadaad qaadanaysaa, qamadibaa lagu cunaya meesha nala shuba adkeed, subaxii baa la kacayaa, qamadigii baa lasku wada haystaa yaa dadku teendhada ayri dhinaceeda teendhadadeeba qaar baan teendhaba gelaynba oo oodda ayri kugu xeersan yaa undugsin cabsidiin xagareto dhinac walbo dagaalku ka socdo meedhasho iyo waxaa iska badaaba oo intaanta rekoord weyn oo la qaato laba samaacadoodla qofku inuu kuriyi oo rekoordka weyn wax kusoo duubayo yaa markaasa haddana la buuxinaya shiftigi iyo waxa saameeya iyo raggani waa qaar ka mid a howlwadeennadii idaacaddii radio halgan ee ururkii snm oo ka hadlaya xaaladdii wakhtigaasi dagaalka lagu jiray iyo doorkii ay warbaahin ahaan ay ku lahaayeen halgankii snm. dagaalyahamiinta snm waxaad goobtaas ciidamada cadowga kaga gubeen hal gaari oo enatre ah, hal gaari oo tiyota ana gacanta ayay kaga dhigeen, waxayna kaga dileen goobtaas oo dhegta dhiigga u dareen laba taraktari. dhinaca dagaalyahamiinta xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee snm ee howlgalkaas geesinimo fuliyeena wax khasaare ahay goobtaas kama soo gaadhin. warkani waxa uu ka baxay idaacaddii radio halgan ee ku taallay magaalada beligubadle oo saldhig u ahayd ururkii snm xilligii uu socday dagaalkii lagula jiray dowladdii maxamed siyaad barre. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. guryaha warka akhriyaya waa mujaahid cali caranle oo ku dhintay dagaal ay isaga hor yimaadeen ururkii snm oo uu ka mid ahaa iyo dowladdii siyaad barre. guryaasha iyo farsamayaqaanada idaacadda radio halgan ka shaqayn jiray waxaay u badnaayeen shaqaalihii ka shaqayn jiray radio hargeysa dagaalka ka hor, walow ay rag badan oo kale oo aan ka soo shaqayn radio hargeysa ay jireen. dagaalka afka ee warbaahintu ay ka geysteen dib xoraynta dalka kamuu bilaabin radio halgan oo keliya. markii ururkii dib xoraynta dalka ee snm ay soo galeen magaalada hargeysa ee dagaalku si rasmiya gudaha dalka uu uga bilaabmay, waxaa hawada ka baxday idaacaddii dowladdii siyaad barre ee radio hargeysa, waxaana howlwadeennadii wakhtigaasi ka shaqaynayay ay bilaabeen dagaalka inay kaalintooda ka qaataan oo ay wacyigelin dadka u sameeyaan iyaga oo la safan ururkii snm. maxamed siciid maxamed oo markaasi ahaa isuduwaha barnaamijyada ee radio hargeysa ayaa ka mid ahaa raggii markaasi bilaabay inay la shaqeeyaan ururkii snm oo ay gubaabada dagaalka ay doorkooda ay ka qaataan, walow aanay wakhtigaasi haysan idaacad ay wax ku baahiyaan. waxaa dhacday inay barqadii markay tahay qaar ka mid a shaqaalaha iyagu shaqaalihii idaacaddii markaa joogay ay samaacadihii iyo qaar qaateen baabuurka lagu xidhay dadka la wacyigeliyey in ay yaa cadowga ay iska celiyeen oo loo jabin, maadaama ay snmtiba soo gashay bida xasan shukri baa ka mid ahaa, maxamed ibraahim madar oo jooga ka mid ahaa, shaqaalo badan oo caynkaasa mi jirba horta waxaan dhan oo ahaa ninka koowaad ee dhiirigelinta sameeyey in abaabulay. marka gawaarida aad saarteen mikrofoonadii wareegayay ma dad baa ka hadlayay, ma heesa maxaa ka baxay? waxaa ka baxay heeso gubaabo ah oo ah iyo dadku inay anay u yaacin dadkan ay joogaan oo iska celiyaan ciidamada la garab galo snmt ee soo galay yaa si loo gubaabiyo wariyaasha qaar ka mid aha ayaa saarna mi jir baa technicalkaasoo dhan qaabilsanaa annagu raggii saarnaa ka hadlayay baanu ahayn. inkastoo markii dambe baabuurtii qaar baasi uu ku dhacay midka oo for example biidhacay agtiisa baabuurtii ku sukiyo uu saarnaa qalabkaa samicado markaa isagoo biidhacay ag marayo hadlaya ayaa midka ku dhacay, alla naxariistay wax ku dhintay labaynan
markaas saarnaa jarowalkii iyo in kale oo xasan lamin jiray ayaa ku dhintay. Inkastoo ay idaacadda Radio Hargeysa ay ka mid ahayd goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu waaweynaa ee dhex maray taliskii siyaad barre iyo ururkii SNM markii ay dalka soo galeen, haddana kaydkii aadka u ballaarnaa ee idaacaddu ilaa imika wuu yaalla, waana uu ka badbaaday burburkii ballaarnaa ee Hargeysa iyo dhismaha idaacaddaba soo gaadhay. Kaydkaasi waxa uu ku badbaaday rag naftooda u huray oo iyada oo dagaal xooggani uu ka dhex socdo deyrka idaacadda gudihiisa iyo dibaddiisaba, haddana ka tegi waayey ee dhimasho ugu bareeray. Ragay ka mid ahaayeen Ibraahim Shiine, Mijir iyo Xasan Shukri ayaa gacmahooda ku guray oo samata bixiyey kaydkaasi. Xasan Shukri oo Cali oo isagu weli ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta wakhtigan ayaan kula dhex kulmay idaacadda dhexdeeda, waxaana kala sheekaystay bal inuu ii sharaxo qaabkii ay kaydka ula baxeen xilligaasi dagaalkuna uu meesha ka socday. Halkan ayuu dagaalku noogu dhacay habeennimadii markii aanu ka baxnay sagaalkii habeennimo, diriqi baanu kaga baxnay habeenka markii dagaalku dhici doono. Markii laba weeg magaalada uu dagaalku ka socday ayaa waxa noo suurta gashay in aanu idaacadda derbiga dambe ka soo dhacno. Halkaasoo b m ku uu biraha dhaadheere anteenayaasha uu dhulka la dhacayo, markaa yoolka birahan dhaadheer anteenayaasha lala soo yigani xabadda. Marka waxaan soo dhex soconnaba aniga in la yidhaha Mijir iyo Ibraahim Shiine ayaa waxaan ku soo horeyn xafiiska halkaagaasimo uu xasan fadhiyo istuudiyohaanu soo galnay, waxaanu ka furfurnay wixii rekoodheenu qaadi karaynay kuwan cajaladu ahay galaana. Waxaa noogu xigay kaydkan oo halkaa imika nooga muuqda kaydka. Halkan waxay ahayd waktigaa halka qolka kaydka cajaladaha agaasimaha guud xafiiskiisawatigii ilaa waktigii ingiriiskii kaydkiibu ha macduunka ahaa. Marka halkan waxay ku yaalay oo ku kaydsana kayd muddo dheer ya muddo dheer yaalay. Kaydka marka wixii aanu ka qaadi karaynay ayaanu ka qaadnay. Marka waxaa noo suurtay qof waliba intu qaadi karayeenu qaaday derbiga xabadda sida u dhacayso biyanka weliba ugu xun yahay xabadda yar maaha, ayaanu derbiga kala dhacnay. Mar maahayn, laba maahayn, marba wixii qaaday aanu qaadi karno ayaanu guriga halkan xawaadlaha taliskan SNMT aynu geynayna kolba. Markaana naagarayaashii rekoodhadii wixii baanu qaadnay halkaasaanu ku waruurinay. Marka sii dagaalku u socday ayay xabaddii soo gaadhay gurigii. Marka ka baxay bay noqotay haddana gurigii. Dabeedna markii aanu alaabta guraynay inanka darawalka uu xamili kari waa inuu alaabta gurnaba. Marka uu ka marna u dhaqaajiya marna uu dhaqaaqaa, haddana dib buu soo baxaa. Alaabtii sidii baanu ku qaadnay geed deblenu geynay ya geed deble. Markaanu geynay ayaa gaadhi baanu helay. Markaa Mijirni leedhaa ayaa qaaday beertiisu ku taalay masaajidka, meesha leedhaa masaajidka ayuu alaabtii ku qaadnay. Alaabtii baanu geynay, cajalada u badnaayeen. Cajaladihii markaanu geynay guriga, guriga xarun buu noo noqday. cala kulli xaal sidii baanu geed deble ku tagnay. Oonu halkaa fanaaniintii ugu horreysay kaga duurnay maxamed yuusuf ilaaba naxariiste, heesii ugu horreeya halganka, iyo gabadhan saara halgan ayuuna heesii ugu horreeya kaga duubnay halgankan. Intii aanay ururka SNM si rasmiya dalka u soo gelin, waxa ay warbaahin ahaan u isticmaali jireen idaacad ku taalla Addis Ababa. Waxayse idaacaddaasi xidhantay markii Mingiste iyo Siyaad Barre ay heshiiyeen. Heshiiskaasi ayay qayb ka ahayd in Itoobiya ay ururka SNM ay taageerada ka joojiso, dalkeedana ay dibadda uga saarto. Sababtaas awgeed ayaa warbaahintii Addise ee ururkii SNM uu isticmaali jirayna ay ku joogsatay, SNMna ay dagaalka ku soo qaday gudaha dalkana ay ku soo gashay. Muddo markii dagaalku socday ayaa ururkii SNM keenay idaacad ay gaar u leeyihiin, waxaana idaacaddaasi laga shiday magaalada Baligubadle oo ay haysteen, xarunna uu ahayd ururka SNM intii dagaalku dalka gudihiisa ka socday. Markii idaacaddaasi la keenay, wariye, farsamayaqaan iyo injineer midna ma joogin. Shaqaalihii Radio Hargeysa ka shaqayn jiray qaar ka mid a iyo halwadeenadii ka shaqayn jiray idaacaddii Addis intii aan la xirin ka hor ayaa midba meel uu ka soo dhaqaaqay markii ay maqleen in ururkii SNM idaacad keensaday. Waxay ahayd waqti la qaxay oo ninba meel qaxoonti ku ahaa, gaadiidna ma jirin. Rag badan oo wariyaashaasi iyo farsamayaqanadaasi ka mid ahay lug ayay ku yimaadeen Baligubadle iyaga oo meelo aad u fogfog ka yimi si ay doorkooda halganka uga qaataan maadaama ay imika idaacad heleen. Xasan Shukri waxa uu ka mid ahaa farsamayaqaanadii idaacadda markii la keenay kartoonka ka furay, gacanna ka geystay rakibaadeedii. Markaanu xaggii tagnay masaajidka iyo qaxootigii waxaan leenahay xarshin ayaa nagu yidhi markii dambe waxa la keenay idaacad. Marka idaacaddii cishida lama hayo, anii masi aadan ba dhaqaaqnay, lug baan ku tagnay, intaanu xarshin ka tagnay ayaanu lug Baligubadle ku tagnay.
anagoo lugaynayna halkaa waxaan baan ugu xidnaa macawiso iyo goob dawada lugtiiban ba lugbeedna ku tagnay idaacadda kartoonkii ku jirtaa ayaan ugu tagnay ma jiro alaabtiisa isaguna idaacadda iyo cajaladihii ee meeshii noogu yimi branchiina minala joogaa kartoonkii waan baashi ka furnay waan rakibnay ala kulli xasaasi ku bilaabantay shaqada balugooda ma jiro baa nala joogay waxaana soo caawiyay markii dambe isagu noogu yimid goobta inay leedahay injineer sidii caseer ilaahay mahda ka gaadhiyey gaarsiiyey meel aada adduunka u dhan lagaba dhegeystayba maanta gisto suciid xunsanayo haddana wuxuu ahaa qofkii ilaahay dee u soo dirayba waxaan odhan karnaaba intaasoo injineer baa looga yeedhay adiis intaas baa looga yeelay isagun buu ilaahay u soo diroon. Idaacaddii markii la taagay ayay isku yimaadeen wariyaal badan si ay barnaamijyada iyo wararka halganka idaacadda ugu diyaariyaan. May ahayn wariyaal idaacad ka shaqaynayay bacda maana rawaxayay oo hoyanayay, maba jirin meel loo hoyda iyo meel lagu hoyda mitoona. Waa wariyaal sannadihii dagaalku socday oo dhan idaacad kayn ku taalla ka hadlayay kayntana kula hoyanayay. Agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee wakhtigan Xasan Maxamed Yuusuf ayaa ka mid ahaa ragga wakhtigaasi nimba meel ka soo dhaqaajiyey ee baligubadle iyo barta idaacadda la keenay yimi. Waxaan ka hadlayay markii baasha la rakibay ayaanu anagu qofba meel ka soo dhaqaaqay oo fariimo ragga loo kala wada dira dheeto meeshaanu isugu nimid dhowr nin annagoo ah odayga iyagu ilaahay naxariistanaa ka walaabiyo wuxuu ahaa macalinka iyagii muuse aadan yuusuf ilaahay qabrigaa u nuuro muuse iyo colo wato ayaanu muxuu ahaa ayaanu ahayn rag markii dambe nagu soo biiray oo raggii radio aada saaba ka hadli jira oo kale waxaa ka mid ah ilaah naxariista cali calan layli noolin jiro isaguma shiiday oo dagaaladii dambe ku dhintay maa ka mid ahaa xusaad dilaa dersi daawud xuseen xire axmed xuseen warsamo oo isaguna markii dambe lagu soo biiray isaguna runtii door wey runti kulaha maxaan ku dhahday cabdilaahi maxamed daari cukusi odagayri muuse ayaa runtii ragga meesha joogayna waxaa ka mid ah muuse axmed saxarin oon jiray la yidhaahdo oo imanka degan denmark ayuu degan yahay oo runtii nin aqoonyahana aada u bisil ahaa maxamuud cabdicali bayr ayaa ka mid ahaa salabaan daahira faqarshe odayga weyna ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa nin majarteen oo isaguna ali axmed cabaas axmed oo waxaweyn cabdiweli gaaska nimanka puntland madaxweynaha ka ninkii la tartamay madaxweynada kula tartamayay iyoha cabaas oo nimankaasi niman halgeenka u banbaxay bay ahaayeen waabay kasii qoreeyeen waxay ahaayeen ururkii la oran jiray s df soo daftay s s d f baa deetana ugu tagtay ku biireen s d f baa ku durburay sran bay kusoo biireen sidii bay magaranaysaa niman waqti fara badan mucaaradada iyo halgankaiyo dagaalka ku lumiyey bay ahaayeen niman aqoontooda iyo maskaxdooda ku dagaalamay waan cid allaaliya cid halmaami kartaa jirin bay ahaayeen dadkaasaa iskaashan jiray ragga kale runtii qeybta weyn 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 ee laxaad kulahaa radio s n m barnaamijyadeeda inuu wax ka soo saaro wax ka qoro markii dambena madaxda ka ahaa ee aan sina loo hilmaami karin waa mujaahidka cabdi yuusuf tacaale boobe boobe ilahay baa rado jecel qof caadiya muu ahayn qoraalkiisa maskaxdiisa nin warbaahinta hobbi u tahay oo aad iyo aad warbaahinta ugu xidhan ayuu ahaa boobe dadka ehelka warbaahinta mar walba oo ayla maantada aynu joogno waad aragtay qoraaladiisa laakiin xilligaasoo dagaal lagu jiraan runtii dadaalkiisu wuxuu ahaa wax kayral caadi ah xogayaha guddiga joogtada golaha dhexe snm buu marka hore idaacaddan la sameeyey uu ahaa laakiin nin habeen ka madhnaa idaacadda maalin maruu hawl galbeed ugu maqan yahay mooyaane in lalintko isagu waabuu dhex deganaaba nala deganaa meel baan uu deganay ragga dhiiri gelin jiray nin weyno mas-uul afartanka saacood nala joogo oo idala gaajoon iyo wax walba kula qabo waxaad maganaysaa runtii la joogitaanka uu nala joogaaba xitaa annaga shidaal loo ahay markii dambe maxaan ku idhahday 18 abriil 1990 oo cabdiraxmaan axmed cali iyo xasan ciise jaamac loo doortay guddoomiyaha guddoomiye ku-xeenka ururka oo silaxa lagu qabtay guddoomiye wuxuu soo hor dhigay guddigii fulinta ee ururka booba wuxuu ahaa xogayaha waaxda warfaafinta ilaa waddanka la soo galaayay xasan jaamac cabdi maxamed cabdi yuusuf iyo rag kale oo tiradooda aan la soo koobi karayn ayaa ka mid ahaa howlwadeennadii naftooda iyo wakhtigoodaba u huray halganka inay doorkooga warbaahinta ay ka galaan. Qalabka idaacadda radio halgan waxa uu ahaa wax miisqaado ama la duldhigi karo. Waa qalab marka laysku wada daro, haddii ay warlalis tahay iyo haddii stuudiyo tahayba, uu qof quri gacmihiisa ku qaadi karo.
sida ay sheegeen howlwadeenadii ka shaqeynayay. Balse haddana qalabkaasi baahintiisa waxaa laga dhageysan jiray dhul aad u dheer, sida uu iigu waramay Daa'uud Xuseen Xiiray oo ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyay Radio Halgan. Waxaa ka koobnayd dhowr qaybood oo aan odhan karo aad ayay muxuu ahaa marka loo eego idaacadaha, yacni wax idaacad lagu tilmaami kara mayahan, haddana mucjisa ayay ahayd idaacaddaasi. Haddaba waxyaabaha ugu xusuusta mudan aan isleeyahay run ahaantii raad ayay kugu reebtay isla markaasina na dhiirigeliyay annaga waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid a wariyaha aad taqaano adiguba ee caanka ah Yuunis Cannuur la yidhaahdo ayaa isagoo nala fadhiya muddo ayuu ka maqnaa laanta af soomaaliga ee b b c da. Dabeeto nin laanta af soomaaliga ee b b c da ka shaqeyn jiray loona jiray Siciid Bakar Mukhtaar ayaa annagoo dhegaysanayna idaacaddii b b c da waxa uu yidhi Yuunis Cannuur ayaa dhintay. Yuunisna wuu nala fadhiyaa. Dabeeto Yuunis ayaa shok bay nagu wada noqotay. Yuunis baa soo lugeeyey, kaamkii idaacadda u tagay, wuu hadlay. Dabeeto codkii waxaa laga monitorgareeyey oo laga duubay idaacad Kenya ku taalla. Dabadeeto dib waxay idhahdeen cod aan u malaynay codkii Yuunis Cannuur ayaanu ka maqalay idaacadda Radio SNM. Taasi anaga dhiirigelin weyn ayay noo noqotay sababtoo ah bismaanaan lahayn meelaha sal idinka dhegeysta Kenya laidinka dhegeysta. Waxyaabaha mucjisaadka ah ee runtii anagana dhiirigeliyey ayaa ay taasi ka mid ahayd in imika sii xusuusto. Barnaamijyadii ka bixi jiray idaacaddii ururkii SNM ee Radio Halgan ee ku taalay Bali Gubadle baahintiisa waxaa badi lagu qaadan jiray ubaabada dagaalka dibu xoreynta dalka. Barnaamijka imika Radio Hargeysa ka baxa ee xuquuqa la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa barnaamijyadii halkaasi lagu alkumay ee magacana loogu bixiyey laguna sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijyada ka bixi jiray barnaamijka caafimaadka oo gargaarka degdega ah lagu bari jiray ragga dagaalka ku jira ee ururka SNM, barnaamijka la odhan jiray jihaadka iyo islaamka oo ragga diyaarin jiray baahin jirayna ay ka mid ahaayeen Tuluux iyo Sheekh Maxamed Macalin Cabdicarab ayaa iyaguna ka mid ahaa. Barnaamijyadaasi qaar kaleba way bixi jireen, waxaase intaasi dheerayd wararka iyo qurmooyinka. Buuxinta idaacad maaha wax howl yar, waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto kuwooda ugu adag uguna culayska weyn leh. Howlwadeenadii Radio Halgan waxaa taasi u dheeraa qalab la'aan, gaadiid la'aan, baahi, colaad, dagaal, dugsi la'aan, waxaasoo dhanba iska dhaafe. Dad ay waraystaan ma joogaan oo waakayn iyaga iyo idaacaddu ay u hoydaan. Waa dal laga qaxay oo dad iska dhaafay duunya inaad aragtaaba ay adag tahay. Isgaarsiinta maanta jirtaana ma jirin. Xasan Maxamed Yuusuf ayaan weydiiyey xaaladda caynkaasa siday wararka ku heli jireen. Radiowada dadku idaacada ka dhageysan jireen oo aanu ka dhageysano Radio Muqdisho oo aanu ka dhageysano b b c galabtii iyo habeenkii shantiyo barka makhribnimo iyo sagaalka habeenimo aanu ka dhageysano. Cajalad baa ku jirta, waanu laga xamaynaa. Cajalad baa ku jirta dabadeeto, wixii ay sheegayaan baanu ka duubnaa. Haddii markaa wax na khuseeya ay ka soo baxaan waanu ka qaadan jirnay. Haddii kalena waxaanu arrinka labaad ama sorska labaad ee aanu ka heli jirnay wararka wuxuu ahaa baalkan aanu isticmaali jirnay transmitter ahaanta ama baahiye ahaanta. Wuxuu isugu jiray laba nooc, qayb ah qabatinka warqabatinka warsiifer buu ahaa, waxaa lagu dhegeysan karay oo awood u lahaa. Abkay radio waxaa ciidamadu ku wada hadlayaan oo dhan, abkay telefoon waxaa lagu wada hadlayo dhan. Muqdisho gudaheeda ama Soomaaliya gudaheeda telefoonada yaalo iyo waran 80 dadku caadi iyo telefoonada dibadda. Halkaasaanu aad iyo aad SNM ciidamadeedu may isticmaali jirin radioyada, macnaha markan leeyahay may isticmaali jirin, may qaadan jirin maaha, kumay wada hadli jirin, laakiin way dhegaysan jireen. Aad baan u dhegaysan jirnay radioyada ciidamada, isgaarsiinta ciidamada, xogtaa laga heli jiray, laakiin laguma wada hadli jirin. Lama baa jiray professional ah oo aad u yaqaanay oo magacyada marka la bedelo aad u yaqaanay. Oo example maxaa ka mid a laga yaabo inuu taliskiisii guud la hadlayo kaxaga telefoonada iyada waxaanu ka dhegaysan jirnay kolba xaaladda Muqdisho ku jirta iyo taliska ayo arrimihiisa halku marayo. Telefoonada runtii xog badan baanu ka heli jirnay, gelinka hore iyo gelinka dambe oo dhan wuxuu noo ahaan jiray warqabta caadiyan meel walba ku dhegaysano. Waxaanu anaga laftirkayagii aanu expert ku noqono aad u baranay korbax iyo hoos baxdoodii caadiga ahayd markay radioda ka hadlayaan oon ka daba gala halka ay galaan oon ka daba baadhno oon dib soo helo. Markaa badan halkaa ka helaysa waa kuwa dowladda siyaad bare iyo meelo dhaqdhaqaaqyada especially kuwa ciidamada. Waxaa laga yaabaa inuu taliye ciidan wataa meel weeraro oo ciidan SNM ay iselaan qolka dagaal ka dhaco, ciidan ka dhinto, ciidan ka dhaawacmo. Tusaale markii noocaan ka haysa kalati markii warbixinta dhiibi iyo wuxuu waxyaaba isticmaali jireen example waxaa ka mid ah taliye saasay u dhacday meeshaasaanu booqanay intaasi waa intaa fasax dheer baay iga qaateen ciidan qaybta waa u dhinteen ha oo intaasina waa fasax gaaban oo muddo dhow waxaa laga yaabaa inay iyagu dib ay u soo
هوسو ولاوعا ان وروحو كان نفقه ابانو باناهو نفقه دا ايغو يره بيان رغوا عدا نفقه نوبا وشدال تو كلا وحا لا هادلي ام كلا ماركا شدال كا ايغو ير ساسان هورتا وركا انت دمانغا اسكو فيلين اوانو ليد وان حق هودي بين كجبهدين لفتيدي حق هودي اللي كليدي ايام كجبهدين والله ما كان حقيقه صديق او كوشيغو إلا إما كذا أن كل هذا اليوم وين سويدي سينو بعنجري أنا كرتدي ودي يو لذلك نوعها كشقين تيدا عدير هيريو هلقل وحيا هاي النفر ما دام الدقيقة كستلف فلان كريي إن دقال دعي كرو وعيدا ما دي سياد بري أي حرون تسوق لكران رقا كشقين تيدا عدو وحي أدي يرسنايين دقالكا نكستان هوب كيسو أورد ما يسترين أيو هايستي إنتا شقادة قار كمي داي كوچران إنتا كران هيدغن كأيي قلي چرين أو قريغا أيي لوهر فريسان چرين وآي اللما قران كرو قور عدو قسو قلي يبا وآباي داعدي مالين مالمها كمي دا هايد وليبا مالين بدي هولودين دا إذا عدو أي مغنايين إذا ما دي سياد برهي أي وير كسو قادي مغالة دا بلي قبالي مالين تاسي وحا حرون تا إذا عدا ريريو هلغن شوغي نكي شقالها كشقين يي وقد أذيرا وأحمد حسين على عوالي عوالي وحا ويشاقين ومالين تاسي أولا ها شقادة فرسامادة اي إذا عدا ويراركي يدقالكي ماشا كدعي إذا عدي وحكو بدبادي قعنتا أحمد حسين علي عوالي قالوا كي مركان نفرفوري هاي نقاضني أيو نكي أيا سمع مركان نوحا اي قبصادة ولوارما ها عدو قيها قاضي aniga aad ugu yaraysan ayaan dabeytano oo aan jicleen marka aad inaan qalbkii dib u dhigo ayaan qalbkii meeshii dhigay kumaan cid kama waxa weeye studio hiiba ama soo transmitter wixii lagu baahinay oo waa transmission kooban oo marka aad ugu baahinayba wixii aad u baahinayay iyo qaybti studioha oo marka rakaal laba rakaal iyo adaptarrada dabka waa idaa cad iyo isku dhameystirma iyo record dhimal dhakara aduu qalab noocaas iyo microphone iyo waxaan muskii aan qoota lugta sida u saarnayno qalabkii labadeedii laadinayno ayaa dabeytana xabad ugu bilaabantay dabeytana xabadii waan si xasuustaa qorihi marka dushayda ka dhacay suuq ba kamid aha rasaas teereeriyadu macna qaneeco kale ayay iska ahayd laakiin suuq iyo qoriga shantaha la yiraa iyo qoriyaha kale ee biitinka iyo maxaan ku lahaa baroonka iyo waxa ayaa ugu yareeraa ee litkan qoriyaha ee baabuurta saaran tabtana xuduudkii baan kala talownay alaabtii markaan ilaa 2 km qiyaastii aan la sii ordaynay ayaan markaa daalay aniga faraha markaa dhiigba iga daaya dhiigga isma arkayo birahan aan siday baa markaa gacanteeda lisay tabeetana inaan kaay sheegay guri dhiig baa faraha ka daaya laakiin aan u dhiigii intan saa weegay maan danayn yani waxa ay kala qiimo badnaa ee maxaa ku dhahday nafta iyo qalab kale aanu sinday tabeetana waxaanu alaabtii gelinay meel beer ah oo tuura ayaanu mid ba meel dhignay si hadii cadawgu naga daba yimaado aan la wada helin markii aad halkii geyseen maxaa xigay iyada runtii markii dambe nin Ibrahim Shiine la yiraahdo Ibrahim Ahmed Shiine oo imkana farsamada qaanida ahaan jiray laakiin saa imkana ahayn runtii aan geesi ku tilmaami karo ayaana soo abaabulay oo maamul hoosaadkayga markaa kamid ahaa dabeytana markii aan u sheegnay inaan alaabti meelaha kale gelinay ayuu wuxuu yiri aan dib u doono dabeytana alaabti habeenimaan Cabdimalo walaalun xaristay meel ugu tagnay oo abaabulay rag dhalinyaro Riimiya dabeytana Cabdimalo baan u sheegnay nimar Riimiyo yaqaana beerihi iyo waa mugti iyo gudcure ayuuna raaciyay beerihii duur kala hayeen u tilmaanay bay ragii naga raadiyeen waan soo wada helay dabeytana markaan soo wada helay Ibrahim Shiine ayaa yiri aynu ku noqono xeradii marka xeradana cadawgu degan yahay wuxuu degan yahay meel u jirta aan qiyaasi karo nus kilometer way uga yareed baan slee ayay markaa hadalkoodan maqleyna habeenimadii baan ku soo noqonay anagoo shanqadhay iyo jabaqdaba ilaalinayna dabeytana waxaan ridnay birihii antenooyinkii baan ka furanay birihii baanu laalaadsanay rag dhowr aan nahay markaa ajaradihii baanu go'yaal ku soo ridanay wixii muhiimka ahaa haddii aanu la durugno waxaan dee hawsha noo sii hirgelin lahaa oo antenadaasi ugu sii muhiimsanayd ayaanu guranay dabeytana waanu la lugaynay habeenkii oo dhan waxaanu lugaynaynay barwaaqaanu markaa ku soconay 3 saacadood aanu imika ku qiyaas karo aniga iyo Ibrahim Shiine kaloo markaa aanan imika wada xasuusnayn dabeytana markii cadawgu ka baxay isla anaga waxaa amarna lagu soo siiyay inaanu ku noqono magaaladii si dadkiina ay u soo noqdaan inaanu halkii ka bilowno hawshii markii bali gobole ururkii SNM haddana dib u qabsaday idaacaddiina la amray in dib loo shido waxay ku soo beegantay xilli ay howlwadeenadii idaacaddu ay kala maqan yihiin markii bali gobole laga qabsaday
idaacaddiina laga xidhay niman meel ayuu dhaqaajiyey si uu dhar iyo daruuriyaadka uu u baahan yahay uu iskula helo. Cawaale oo ka mid ahaa rag aad u tira yar oo markaasi ku hadhay ee aan fogaan ayaa idaacadda dib u shiday, igana sheekeeyey xaaladda waqtigaasi siday u ekayd. Markaa waxaa sii xasuustaa 8 habeen baan keliya shaqada ku jiray, maamul ma jiro, cid kale ma jirto, waa la kala wada maqan yahay. Islaam baa ku karisa magaaladii Shaaha. Dabeetuna 8 habeen aniga qolkayd isku ahaa, aniga mishiinkii iyo shidaalintiisii iyo wixiisii isku ahaa, ninkii diyaargareysanaya waxaa habisanayay sifaysanayay Alam Sal Calaa Maxamed. Aniga maxaan ku dhahday xidhiidhin, xidhiidhinta lafteeda markaa waan geli jiray, xidhiidhiye isku ahaa. Qofka markaa joogay ama barnaamij qabanaya ama wargelaya unbaa gooni iga ahaa. 8 habeen baan markaa keligii farsamada ku jiray oo mar walba diyaarsanayay intaas oo agaba. Dabeetana waxa dhacday markii dambe ninkii agaasima ahaa ee markaa joogay ayaa aanu nidhiday noo hawlgal meesha waa adigana arkayaa. Wax bashar la yidhaha baa taaliyo beriga Itoobiya ay bixin jirtay, taasaan quushan jirnay habeenkii iyo subaxiiba. Cunto kale markaa ma ogo. Ninkii odayga haysna waxba ma hayo oo la yaab nuu lahayn. Dabeetana anigu ii yeedhay oo u arkayay markaa inay hawl culusna ay haysatay, rag kaloo hawl culus haysatay way jirtay, laakiin farsamo ahaan. Dabeetana koobka Shaaha waxyaabahan imika aad u xasuusteen ku qaslo waxaa ka mid ahaa sadiiqow, koobka Shaaha maruu kuu noqdo malab wax aan la heli karin macnihii, oo haddaad heshana yacnii casiisku ah. Dabeetana intuu ila soo dhuntay isaga laftiisa waxa mahayo ayuu gabadhii keeno markaasi ugu yidhi, ninkaasi markuu ku yimaada Shaahasi aniguna Shaaha saaman abaaliyo ajar ku qabaayo wax kaloo meesha yaalla ma jirinba. Markaa koobkaa markaan xaraarada qac ku siiyo xadhoona maru imaado waxaan ahay nina waxba ka maqnayn baan ahaa. Dabeetana aniga lafteeda markaa koobkii anigoo dhuumaya waayo dee nin waliba xore war xageed ka keentay xumaynaanayn. Marka anigu isagii baan asturayaa oo leh dee inaan idhahda diidayaa ninkii ebel baadiyo ha isaguna wuxuu aniga markaa igu beli maxay ahayd un culayska aniga si gaar ah isii saarnaa. Dabeetana koobkii halkii baan u imaataa aad markaan imika xasuusto yacnii waan qoslaa. Haddana duruuf iyo waayo waqti la soo maray bay ahayd. Intii aanu dagaalku ka qarxin gudaha dalka, dadkuna aanay qixin, Safiya Cali Yuusuf waxay ka mid ahayd wariyeyaasha Radio Hargeysa kuwa ugu da'da yar aanse ugu dadaalka yareyn. Ilaa imika Safiya way ka shaqeysaa Radio Hargeysa oo waxay ka mid tahay wariyeyaasha tirada yar ee khibradda, aqoonta iyo waayo aragnimadaba isku darsaday. Safiya Cali Yuusuf waqtigii halganki waxay ahayd inanta keliya ee idaacaddii SNM-ta ka shaqeynaysay ee aan marna tagin meel qaxoonti joogan ilaa intii dalka laga xoreynayay. Doorka warbaahinta oo keliya kagamay qayb qaadan halganka ee waxa ay Safiya isku dhex waday samaynta barnaamijyada iyo daweynta dhaawacyada la keeno bilii gudle. Waxay iga xanuun badnayd. Shaqadu dhib may lahayn. May lahayn. Oo waxaan ahayn dad isku kalsoon oo maxay haydaa u diyaar garoobay inay halganka afka ah galaan. Haddii ku kaliftana ka gacanta ah haddii la qaadanayo qoriga gelaya ayaan ahayn. Wax weeyaan dad wax ka maqan yihiin ayaan ahayn, ma garanaysaa. Oo dhib ma yahay shaqadan ku jiray, laakiin waxa igaga xanuun badnayd. Hebel oo aan imika garanayay oo imika ila joogay oo ka dhaqaaqay oo lagu yiri waa meed oo lagu yiri caloosha ka soo dhacdo waa dhaawac. Yacni waxyaabaha maadaama meeshu ahay oo joogta meeshu waxay taliskii waxay ahayd dhakhtarkii waxay ahayd nin kastoo meel ku soo dhinta ama kusoo kala soo qaadi kara weyn mooy kala soo qaado macaamidka waxaa la keeni jiray xarunta. Deetana inankii makaa tagay unbaa lagu oran hebel waa meel caloosha ka soo dhacday, isha ka soo dhacday, madaxa go'ay. Deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa kaasay ahayd. Maalmihii ay ugu daraydna kasoo shaqadan aan ka hayay radio SNM waxaan haddana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa fairside ee dhaawac la keenayo haddana daaweynaya. Anu habeenna kama fogaanin sidaan u tagay SNM-ta dhaawacooda uga soo bilaabay habeen kamaan tagin. Qaxoontigu nooc u yahayna mabaan aragba, mabaan aqoonba qaxoontiba maan. Marad idaacadda ka helisii marad dhaawaca? Ayaa maran dhaawaca la joogun bay ahayd. Idaacaddun baan damay halgan ku maasay raacoon haddana soo raacoon. Yaa sidii un baanan ugu jira dumarka foolanaya waan ka umulin jirnay. Dhowr hablood baan ahayn markaa halkaa caafimaadka kaga qayb kaga hawlgeli jirnay. Tababar fiican waana la siiyo gabadh saara loorin jiray baana siisoo biljimka ka timi markaa biligubedle iyo intii halganka warbaahineedaad ku jirteen ba ayaa lagu baray baahida loo qabo gargaar caafimaad fidisa awgeed, mise waa wax iyadana aad hore u baratay caafimaadku? Maya
waxa lay baray intan imaka aan ku jiray aan joogayba haye hore uma noqon halkan wadanka joogay tan baan ku shaqeynayay tan idaacada iyo ha wariyannimada iyo waxa suma ku shaqeynayay intii wadanka la joogay laakiin waxaan ku bartay oo i baray dagaalkii xanuunkii dhaawacyadii dhimashadii dadkii wixii la kala guray dumarkii maxay hayday foosho qabanaysay wixii oo dhan baan la bar waxaan ka xasuustaa inaan la yidhaahdo iyada Safiya Cali Xuseen baa la yidhaahdaa ayaan xasuustaa imika inay ku hadhay berigii hablihii tababarka caafimaadka la wadasiiyey oo isbitaalka guud bay ka hawlgashay ilaa imika iyadu laakiin anuu maxaan soo leexday professionkaygii idaacaddaydii unbaan halkii ka bilaabay halkii dalka la soo galay kolkaa kolay taariikhdaasi iyadoo waqti gaaban ahayd laba sano meelaha ayaa haddana xanuun badan ayay lahayd Sidiiqo markii dalkii la xoreeyay ciidamadii siyaad barana gabi ahaanba laga saaray may joojin dadaalkii shaqo ee ay howlwadeenadii warbaahinta ee reer iyo halgan ee halganka dheer soo galay ay wadeen mid hor leh ayay halkii ka sii bilaabeen rag ay ka mid yihiin xasan maxamed yuusuf ibraahim shiye iyo xasan shukri meeshii ugu horreysay ee ay yimaadeen markii ay magaalada soo galeen waxay ahayd xaruntii reer iyo hargeysa si ay u badbaadiyaan wixii ka sii fayow kaydkii laga qaxay intii ay hore u qaadeen mooyaane xasan shukri Cali ayaa waxa uu wiyi kaxay halkii uu kaydku ahaan jiray ee ay maalintaasi dul yimaadeen waxana uu iga sheekeyay maalintaasi markii ay soo galeen siday meeshan ay u weekeyd iyo wixii ay ugu yimaadeen waan dirsanayno waxaan baa noo dirun bal wixii meeshan haraageedi meeshan baa nimid qolkan kaydkan halkii uu joognay qolkan baa nimido meedhaxdii iyo hoobkii baa ku daayay marka ciidii baa qarsay ajaladii waxa ku soo dumay ajaladii riinka ahaayay meel waxa ku soo dumay jingadahii waayay marka wax qariyay jeengadihii iyo wixiiba qariyay xashishkii marka halkan baan meedhaxdii ajaladii isla eegnay markaas waxaan ku soo gurnay go saasay bilaagal ku noqday waxaan ku heystay in ka wada bilaagalka waa burq wixii oo dhan oo wada qoyo bilaagala iyo waxaan soo runciidii hoosteeda galay haddana waan dhaqaaqnaa guriga in kale Cabdiraxmaan oo Cali ku jiro dhexna waxaan ka hore ay rolkaana barka soo ururnay oo yaa si geeyay markii waxa geeyay talashbuu ahaa qolaynkii faqashtay waa kaydkoodu haddana waan tagnay waxaan wasiin xasan axmed iyo ma garanayo imika haddana airportka iyo loogu sheegay haddana idaacadda ay ku haysteen halkan halkaana barka aanu ka soo qaaday iyagana waa kaydadkii faqashtay kuwaas faqashtuun baa macjaliyay halkan ka qaaday halkaa ku istimaad iyaga isticmaal iyo kulba gabeel bay dhigan jireen idaacadda la dhumanayaan iyagu waa markaa soo noqoteen in halkan aad ka markan halkan baan ka guriyay guriga Cabdiraxmaan Cali airport waa meelahaas baan ka soo ururay markaas idaacaddii dib u soo ururay iyagoo bilaagala oo xashiish mirana kuwa demaanti ilaahay maadiiye meel walba shaqaynaya